برنامج كانو دغيسيال تو ايدن مقشينو ها كيشناد برنامج دي وحكا شيغي تاريخ الصومالدا وحا دغيسيال آن اوغو دنبينتي ايدن كو مقشيني انقلاب كي كفشل مي سراكيشي ملترغا ايرر وقويغا هيد بشي ديسمبر سنة تكون ياسقال بقول يكوبي الحدكي وان وحكا ويديني عبدالرزاق حاج حسين يا عبدالله كونغو برنامج كان وحان هادا باكو بلابينا سيدي اي كودا ماتي دعوة دي لغسو اوغي سراكيشاسي عبدالله كونغو وسراكيشاسي كاميدها وحاو نوشيغي ان سيدة تن دعوة دو اي كودا ماتي يسوغو كو بلابي يه موقال كي محكمة دا محكمة دو وحايد هورتا وحان كوشيغي كرا روايات بايحيد وقت غانا لبا الشرعي با ودن كتشيري شرعيغا انجليز كوحو جيري حق وقويغا الشرعيغا تاليان وحو جيري حق كونفورتا sharci Soomaaliyeed oo labada isku daray ma jirin labada sharci mid waliba wuxuu leeyahay jurisdiction had buu xuquuq uu gaari karaa xuquuqkiisu gaari karaa waata marka bani aadam waa inaan laga la bixin shakliga kale ee maartay formaha maxkamaddu ahaydna waxay qaadigu wuxuu ahaa ingiriis dacwadku ogow wuxuu ahaa talyaani ee nimankana daafacay hindi bay ahaayeen luqada meesha socotay anagu aan ku hadlayna Soomaali bay ahayd marka bal adigu maxkamadda mahzalada inta maxkamad laga hadlay adigu bal imaajin garee maxkamaduna runtu waxay ahayd fadaaxad bay u ahayd nidaamka siyaasiga markii way nagu heli kari laayeen haday mutiny nagu qaadaan wa mutiny haday idinku qaado way idinku heli laayeen waa nagu heli laayeen waata laakiin waxay ilaadeen maximum ka la beegsada oo dilisa anaguna markaa waxaan isku daafacnay waxaanu cadeynay horta waxayda waxan la yiraahdo jamhuuriyadda Soomaaliya inaan shacabka ku dhisnay inaan jirinba ayaa ku doodaysiin yaanu ku doodnay waxaanu nidi challenge gareynay xukuumadda bal inay keento wixii la ku raacay sharciyi lagu mudoobay laano laba act of union baa jiray taa oo ogtahay wadanka oo draft of act of union labadi act of union ciidama kama hadal ta kaleen waxay nala beegsadeen article-ka ugu 121 baa la yiraahdaa oo Indian Penal Code-ka ah waa dil constitution-kii wadanka markaa lagu dhaqayeyna court martial ma ogola ilaa waqti dagaal mooyaan marka de constitution-kii iyo Indian Penal Code-kii baa la yiri yama sareey yama labada leh afdaliyad way iswaafaq waayeen way iswaafaq waayeen kebal raaci baa markaa la yiri constitution-ka la raaca marka sidaasayn uga baxsanay maxkamadda askariga ahayd ta kaleen case-ka daciifta waxay anagu rag military aanu ahayn oo u dhaartan Queen Elizabeth boqorada ingiriiska u dhaarsanaydeen ba boqorada ingiriiska u dhaarsanay tii ciidan boona dhaarsay ma jiro cid kale aan u dhaaranay maba jirin ba tii kuwinkiin aan u dhaaranay inay inta case-kan ugu soo ololisay maaha soo ogtay maaha republic markaa joogayna waa tan hore kugu sheego de wax aag wax jiraaba ma jiraan laano aag fiin maba jiraba waxana la yiri case-ki waa la yiri ku waayay akaas wuxuu ahaa Cabdullaahi Aadan Cabdullaahi Kongo adaba dhageystayaal midayntii maamulkii labada gobol ka sako arrinta kale ee dawladdii ugu horeysay jamhuuriyadda Soomaalida horta leema hortimay waxa ahayd goboladii kale ee Soomaalida deganayd ee aan markaasi horta noqon in la raadiyo Cabdirzaaq Haaj Xuseen aanu markale idu ku celino oo arrintaasi bal ka waramaya dawladdii ugu horeysay talaabada ay ka qaadatay waxaan ku bilaabayaa dastuurka Soomaalida waxa la geliyay in ay dawlad kasto Soomaaliya ay khasab ku tahay inay raadiso wadannada maqan in la isku soo daro oo ay uga shaqeyso si nabada siyaasadda dibadda oo dawladda Soomaalida tiirkeeda koowaad wuxuu ahaa in sidii lagu heli lahaa wadannada Soomaalida oo maqan sidii xuquuqdooda loo heli lahaa ayuu ahaa marka wax alla wixii meel la isugu yimid oo urur ah oo dibadda waqtigaas oo ayu ma jirin United Nations haddii la ogolaan karay meelihii kale oo la isugu tagay xukuumadda Soomaalidu marna dib ugama dhicin inay ku dhawaaqdo xaqa ay leeyihiin wadannadaas maqan in loo ogolaado codkooda inay dhiibtaan hadal meel kasta oo forum oo la isugu yimaado oo suuragal ay noqon kartay xukuumadda Soomaalidu aad bay uga dadaashay waa dibaddii gudahana ummadda Soomaalidu sidaasay rumaysnayd xukuumadda Soomaaliduna aad iyo aad bay mar walbaba ugu dadaalaysay in dadweynaha Soomaalidu ay ku baraarugsanaadaan muxuu ah fikradaas iyada ayaa lagu dadaalayay inkastoo haddaba dastuurkii jamhuuriyadda Soomaalida lagu qoray raadinta gobolada maqan ee Soomaaliyeed wadamada arrintaasi ay ku xidhnayd ee Soomaaliya deriska laaha wax kalgacala kuma aanay qabin qadiyada Soomaali weyn rajada ugu dhaweyd waxa ahayd jamhuuriyadda Jabuuti oo waqtigaasi la oran jiray French Somaliland
hase ahaatee haddii aynu dib ugu noqonno sannadkii 1980-kii abti xisbiga gooliisku uu ka qaaday dadka reer jabuuti waxa ay doorteen inay ku sii xidhnaadaan ay ku sii hoos jiraan maamulkii faransiiska ilaa iyo intii haddaba golaha loo sameeyey deegaankaasi sannadkii 1945-kii nolosha xagga siyaasadda ee jabuuti dardar cusub waxaa geliyey markii sannadkii 1970-kii la doortay golo sharci oo mas-uul ka noqda arrimaha gudaha doorashadii ugu horreysay ee golahaasi waxaa ku guulaystay xisbigii la odhan jiray union republic oo isugu jiray soomaali anfar iyo carabba waxaana hogaaminayay allaha u naxariistay maxamuud xarbi waxaana la tartamayay urur kaleeto oo uu hogaaminaya xasan guuleed cabdidoon oo isaguna sidaasi oo kale qowmiyaduhu ay ku wada jireen markii haddaba doorashadaasu ay dhacday waxaa madaxweynaha looga dhigay jamhuuriyadda jabuuti sarkaalkii ugu sarreeyey isticmaalkii halkaasi ka fadhiyay ku-xigeenna waxaa noqday maxamuud xarbi allaha u naxariiste hase yeeshee doorashadii la qabtay 23-kii bishii novembar sannadkii 1980-kii iyadoo taageero xoog leh uu ka helaya dhinaca faransiiska ayaa waxaa ku guulaystay xisbigu uu hogaaminayay xasan guuleed abtidoon oo markii dambe waddanku xornimada u qaatay inay madaxweyne ka noqday isaga ayaana markaasi loo doortay inuu ku-xigeen u noqdo wakiilkii faransiiska halkaasi ka fadhiyey maxamuud xarbi waxaa dabeetana uu baxsaday magaalada qaahira iyadoo ololihiisu ahaa jabuuti oo ka xorowda faransiiska markii dambena 1990-kii waxa uu tegay magaalada muqdisho halkaasi oo lagu sameynayay dhadhaqaaq soomaali weyn raadinaya bishii oktoobar sannadkii 1960-kii ayaa maxamuud xarbi allaha u naxariistay waxa uu ku dhintay shil dayuuradeed isagoo kusii jeeda magaalada muqdisho oo kasoo laabtay booqasho uu ku tegay waddanka shiinaha iyo waddamadii yurubta bari haddaba dhegeystayaal imikana bal waxaan idin maqashinaynaa mid ka mid ah si aan ugu nasanno heesihii gobonimo doonka ee jabuuti markaasi loo qaaday waa kan axmed naaji dadka reer jabuuto dadka reer jabuuto nin xornimo u jeeda jallaafada gumaysiga kama joogsanaayeen dadka reer jabuuto dadka reer jabuuto nin xornimo u jeeda jallaafada gumaysiga kama joogsanaayeen waa inaydun jiidhaan isticmaarka jeebisaan waa inaydun jiidhaan isticmaarka jeebisaan jaallayaal walaalayaalo walaalayaalo iska jira gumaysiga wuu jaadad badanyahu jirjiroole weeye idinkala jaraaye iska jira gumaysiga wuu jaadad badanyahu jirjiroole weeye idinkala jaraaye haddii aynu haddaba u bayno dhinacii n f d sannadkii 1960-kii waxaa gobolka soomaalidu uu ahaa ka ugu go'doonsan horumar ahaanna ugu liita qaybaha waddanka kenya inkasta oo soomaalidu aanay si toosa uga qayb qaadanin doorashooyinkii kenya ka dhacay sannadkii 1970-kii haddana sannadkii 1990-kii ruux ayay soomaalidu u soo magacaabeen si uu ilaaliya danahooda golihii baarlamaan ee la sameeyey ee la odhan jiray legislative council kadib markii la qaaday xayiraadii ururada xagga siyaasadda sannadkii 1960-kii inkasta oo aan la khafiifin xayiraadihii gaarka ahaa ee saarnaa gobolkaasi haddana soomaalidu waxa ay taageereen xisbigii la odhan jiray m p p p northern province people's party dowladda ingiriiska ayaa iyaduna aan mowqifkeeda markaasi caddaynin waxaa dhacday markaasi in etoobiya ay bilowday olole ujeeddadiisu tahay inay kaga hortagto soomaali weyn oo dhaqankasha istaraatiijiyada etoobiya adeegsanaysay waxay ahayd in xukuumadda britain ay ku eedayso inay soomaali weyn iyadu ay dhisaso waxaana ay culays ingiriiska ku saartay britain inay caddayso siyaasadeeda dhulka soomaalida ku saabsan bishii juulaay haddaba sannadkii 1960-kii ayaa macmillan uu ra-iisul wasaaraadka ahaa dalkan britishka ay la noqotay in arrintaasi sharaxaad uu ka bixiyo waxaana hadal arrintaasi ku saabsan uu ka jeediyey baarlamaanka dalkan britishka waxa hadalkiisu ahaa sida tan
xukuumadda Britishku dhiirigelin iyo taageero midna ma siinin, mana siin doonto wixii sheegasho ah ee saameyn ku yeelan karaya xushmadda dhuleed ee French Somaliland, Kenya amaba Ethiopia. Waxaa arrintaasi laga hadli karaa uun, ayuu yidhi, haddii ay noqoto doonis ka timaada dowladaha iyo dadyowga ay khusayso. Waxaa daba hadalkaasi loola jeeday dhegaystayaal in lagu qaboojiyo Ethiopia iyo Faransiiska, isla markaasna qalbiga loogu dejiyo hogaamiyaashii reer Kenya ee aan Soomaalida ahayn. Dhinaca Soomaalidana waxaa hadalkaasi uu qiray uun in dareenkooda la qadarin doono. Sanadkii 1916 doorashooyin ka dhacay waddanka Kenya, Soomaalidu waa ay qaatacday. 1922 ruux oo keliya ayaa isu diiwaangeliyey, waxaana markaasi ay ka baqeen haddii ay codkooda dhiibtaan in loo qaato inay ogolaadeen dhalashadoodu inay Kiiniyaan tahay. Shirkii Kiiniya haddaba sharciyada loogu sameynayay oo lagu qabtay Lancaster House oo magaaladan London ku yaala bishii February sanadkii 1926 wafdi ka yimid NFD waxaa hogaaminayay Allaha u naxariistay nin la odhan jiray Cabdirashiid Khaliif, waxaana wafdigaasi ay dowladdii Britishku ay weydiisteen in ismaamul gooni u ah la siiyo NFD inta aan isbedelo kale oo xagga sharciga ah loo sameynin waddanka Kenya, si ay si buuxdaha ugu biiraan Soomaaliya inta Kenya aan xornimo buuxda la siinin. Isla markaasina xuquuqdii ay heleen Soomaaliland oo boqortooyadaha Britishku gumaysan jirtay ay helaan. Waxaa taasi ka soo horjeeday labadii urur ee Kenya ay lahayd ee la kala odhan jiray KANU iyo KALU. Shirkaasi London lagu qabtay guddi NFD ay u saartay inay sii dabagasho waxaa ka mid ahaa Axmed Cabdi Oogle. Waxaa Axmed aanu haddaba weydiinay bal inuu nooga warramo shirkaasi waxa gundhigiisu noqday iyo kii ka dambeeyey ee ka dhacay magaalada Rome. Arrinka siduu dhacay wuxuu ahaa Lancaster waa kii xorriyadda Kenya, nidaamka qawaaniinkii loo dhigay lahaa laga wada hadlayay. Marka wafdi baa ka socday acsaxabta markaa Kenya ka fureeda oo KANU xisbiga la yidhaaho Jomo Kenyatta madaxda u ahaa, iyo xisbi KADU la yidhaaha oo ninkan hadda waddanka xukume iyo ay ka tirsanayeen. Markaa wafdi ka gooni ah oo Soomaaliya la ogolaaday inay shirka ka qayb qaataana way jireen oo NFD lagu magacaabay. Doodda Lancaster dhab ahaan kama aanay qayb qaadanaynin iyaga, laakiin halkaasay ku sugayeen oo ma garanaysaa wixii dood ay ka qabeen waddanka xorriyadda la gaarsiin lahaa sife ay aga hadlaan. waxaa kale oo joogay wafdi ka socda dowladda Soomaalida oo Maxamed Ibraahim Cigaal oo markaa wasiirka tacliinta oo madax ka yahayna London bay joogeen, sidii iyagana wixii ay ku biirin karayaan oo sooda, iyagoo ku doodaya NFD inay tahay waddan Soomaali ka mid ah. maxaa markaa Soomaalida loogu diiday shirkan ay ka qayb qaataan ee ay dibadda uga joogeen waqtiga Lancaster-kaas shirka lagu qabtay? waxa weyaan ma garanaysaa axsaabti kama ay tirsanabay markaa ay ku doodayeen, iyo doodoodii hadda kabagooni ahba wixii ma garanaysaa ay ka dhacaya meesha. dadkan xorriyadda sida waddanka Kenya loo gaarsiin lahaa baa laga hadlayay, iyagana sida aga go'i lahaayeen ajendaha laga wada hadlayay baa kala gooni ah. sidaa ha ahaatee fursad bay heleen ragga iyaga in ay la kulmaan wasiirul mustacmaraadka iyo dad dowladda ka tirsan Ingiriiska. nin Reginald Modling la yidhaahaa markaasayta wasiirka isticmaarka yaa ahaa. markaa waxaa la kala qortay oo lagu heshiiyeena waxay ahayd in wafdi marka Commonwealth ka tirsan in loo diray NFD, halkaasoo ay soo xaqiiqsadaan dadka degan gobolka NFD la yidhaaha waxa ay doonayaan. waxaa markaa lagu doodanay ay tahay inay Soomaali raacayaan iyo inay doonayaan inay ka tirsanaadaan waddanka Kenya. waxa go'aan oho laga gaaro halkaana ma garanaysaa dowladda Ingiriiska ay ku camal fasho. marka wafdiga Soomaalida ayagoo faraxsan bay marka waddanka dib ugu soo noqdeen oo malayn inay guusha meesha ay dhaliyeen. waa taa waxaad ka warantay Axmed, maadaama marka wafdigaasu iyagoo faraxsan ay soo laabteen, arrintaas siday markii dambe isu bedeshay? isla beriyahi horta wasiirka mustacmaraadka waa la bedelay oo nin Ian MacLeod la yidhaah ayaa wasiir laga dhigay. wafdigii waa la soo diray, NFD bay yimaadeen lixda magaalaa markaa la dhihi jiray oo Marsabit iyo Siolo iyo Moyale oo laga gooyay hadda gobolka waqooyi bari, ya NFD ya Garissa ya Mandera ya Wajir, lixda NFD baa la dhihi jiray, way wada mareen. ripoortkoodii wuxuu ahaa markaa 78% inay doonayaan inay Soomaali raacaan. markaa sidii caanka loo ogaa dowladda Ingiriiska way un cagajiiday ripoortkii in ay soo saarto iyay dib ula dhacday. wafdi baa markaa loo diray London wasaaradda markaa qaabilsanaad arrimaha gumaysiga, wafdigaas markaa ka mid ahaa oo London tagay. markaa waxay ahdina siiyeen in uu
si degdeg ah dowladda ingiriiska go'aan ay u gaari doonto go'aankan ay ku gaari doonaan shir ayaga iyo dowladda Soomaalida ka dhaxdhacay oo magaalada Rome lagu qaban doono waxaa dhacday isla inta hadana in markale dowladda ingiriiska ay isbeddeshay nin Harold Macmillan la dhihi jiray prime minister ama meesha ka baxay Lord Hume ba prime minister noqday wasiir mustacmaraadkana mar saddexaad baa la bedelay nin Duncan Sams la yiraa oo go'aanka u dambeeyo NFD ku saabsanaa gaari doono yaa meesha soo galay marka waxaan ku soo noqonay waddanka annagoo bal haddana ka dhursugayno Rome wixii ka soo baxa waad ka warantaa Axmed dhinaca wufuuda ka socota Kenya makaanu haadeene labadii xisbi ee markaasi gobonimada doonayay doodooda iyagu maxay hayde ay ku diidanayeen Soomaalidu mowqifka ay taagnayd Soomaalida reer NFD waddan ka tirsan inuu yahay Kenya xuduudada sidii uu isticmaalka u dhigan in loo daayo wixii markii dambe daxayle salaas uu mariyay oo ayuuga oo sharciga ka dhigay marka doodooda waxay ahayd waddanka lama qaybin karayo Soomaalida haddii loo ogolaado inay go'aan qolo kasta oo xuduud degan sida Masaayda ay ku halqabsan jireen oo qaarna Tanzania degan qaarna Kenya degan ayagana waa go'aynaabay dhahayaan marka waddanka xorriyadiisa inay suuragalba ahaan oo Soomaalida sababteeda uu u kala qaybsami doono iyo markaa ku doodayeen waana labada xisbiba halkaa way ka midaysnaayeen waxaad ka warantaa markii dambe matalan shirkii la isugu yimid magaalada Rome ee waddanka Talyaaniga ee xukuumadda Soomaaliduna markaas ay timi maxay ahayd qodobada laga hadlaysay shirkaas sidoo u dhacay muxuu gundhigiisa noqday shirka wuxuu u dhacay waxay ahayd dowladda Soomaalida iyo Ingiriiska inay ka wada hadlaan ilaa sidaa aan kuu sheegay interestiga Soomaalida ay u leedahay NFD wax qarsoon markaa mudanayna way ku doodayeen marka wafd magarnaysa dowladda Ingiriiska oo go'aankeeda halka laga sugayo iyo dowladda Soomaalida halka inay ku shiraan iyo ahayd wafdiga Soomaalida marka Dr. Sharmaark oo prime minister ahaa madaxa u ahaa Cabdullaahi Ciise wuu joogay nin Cali Maxamed Hiraabe la yiraahdo wuu joogay Maxamuud Cabdi Caraar nin la yiraahdo marka safaarad marka calaamadaha kala kala goostay London ka yimid wuu joogay iyo dhowr kale oo safiir qayb nin kale yiraahdo rag badan halka ku garanay badidooda waa dhinteen Allah u naxariistay marka dowladda Ingiriiska marka sida la filayay wafdigeedii hoos bay u dhigtay oo nin Peter Thomas la yiraahdo wasiir dowli ah wasaaradda khaarijka yay soo direen meesha ama Lord Hume inuu yimaado laga filayay ama wasiir khaarijiga marka taa qudheeda walwal bay dowladda Soomaalida iyo dadka meesha joogay qudheeda waan jooga Rome marka yay gelisay marka waxaa dhibaato ka dhacday wafdi Kenya oo marka daaqili heshay yaa wasaar ka socotay iyagana oo Kenya oo hoole Soomaadana la hadlayna oo nin James Gichuru la yiraahdo oo wasiirka lacagta marka laga dhigay waa daaqili Tom Mboya rag aan kanay tahay marka dowlad Soomaalida way diiday waxay yiraahdeen wax dood oo naga dhaxeeya anaga iyo dowlad Kenya ka dhalan doonta malaha waxaan arin isticmaar bay ahayd Ingiriis baa waddankan adoonsanay ama gumaysanay Kenya sidoo xorriyadda u gaarsiinayo xorriyad lamid ah waa inay gaarsiiyaan dadka NFD marka Kenya ma wada hadlayno marka waxaa dhacay waftigii Kenya in lagu biiriyo waddanka Ingiriiska ay xubin ka noqdaan safa ay doodooda ay qayb galaan annagoo dhowr oo NFD ka soconayna marka wafdigii Soomaalida in lagu dhex googooyo oo magarnaysaa qaar kaana ay sidaas ay ka qayb galaan marka go'aan inuu Ingiriis gaaro iyo ahayd go'aankana magarnaysaa wuxuu ku dhamaaday si aad u foolxun Ingiriisku waxay yiraahdeen wax go'aan ah gaar ah keenayna malaha Kenya markay xurriyadda qaadato inaad ka wada hadashaan un weyn wafdigii Kenya ninka madaxda u ahaa Tom Mboya ninka la yiraahdo u hadlay wuxuu yiraahdaa marka waadna soo mari karaysaan oo prime minister keenna Kenyatta marka yaa waan idinku casimaynaa Nairobi inaad ka wada hadashaan shirka saddex maalmood buu socday aad baan u xusuusnahay Dr. Sharmaarka naxariista Allah siiya aad buu ugu dadaalay magaranaysaa shirka inuusan ku dhammaanin magaranaysaa in sidaa lagu kala tago isagoo mar Kenya tusaya in cilaaqaad quman oo walaalnimo ayaga iyo dowladda Kenya iyo Soomaaliya ay dhexmarayn inta NFD xaalkeeda caanka u yahay sidaan u joognay saddex maalmood markii la joogo baan war helnay wafdiga Ingiriiska galabta dambaba inuu tagayo oo London ku noqonayaba bas shirka sidaas ay tunba wax communicate oo la soo saaray ma aanu jirin halkii un baa lagu soo kala tagay kaasi wuxuu ahaa Axmed Cabdi Oogle imakana dhegaystayaal waxaan idin maqashiinaynaa mid ka mid ah heesihii NFD loo qaadi jiray oo fanaaniinta Soomaalidu ay u sameeyeen adduunka dadka loo abuuray way usoo yihiine NFD ayaale umada adduunka dadka loo abuuray way
Hello,